السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 كيني قال انت هذه كمبيوترك ويندوز 8. ويندوز 8 سيدا كون مغتبا فيوتر كي سوح بدن بار لغا بدلي ان هلكا كروح كويا لا استارتيغا لديغي هلكا سقفكا كمبيوتر كي سوق جلايا استعمالها واكاونتي كي يوجر كوليا هاي هذا دوني سينا دوحكا بدشا اكاونتي كي سالكا ستيغيسا هذا اللوغ ده هو كسر لي ذا هاي ساين أوت ده لي ذا نال كسر لي دي كتير نا ساين أوت بنو قدونا إن بلوكس كان يسود يجين ونيو فيوجر كي كم جابان موس يتش بعد لو بدو بوس تعمل كرتا وحنا وطلع قال الموبايل ده ذا فيرشن كان وفيرشن 8.1 وحجر فيرشن 8 يسوي بروفيشنال وحنا هون كان الله سو صار إنترنت إكسبلور واكي سكايبي واكنا This is new new future in Microsoft ee ku magacaabayso. Inta waxa ku yaala runtii marka fiiriso halkan waxa ku yaala Sergey Meshad wax ku qori lahayd ka soo qaad wax u raadinaysa waa laga qariyay control bank ee kulli halkaas aad kala siinaysa waxa leedahay control wixii si ka socdo dhan halkaan isoo gala halkaas aad kala siinaysa marka waa Sergey as daqada salo suubi wa meesha aad wax ka raadinaysaa dadkan inta badan ku wareeraan waxa yiraahda Windows 7 ayaa no fiican oo 8 ku wareernay marka halkan waa setting meesha ka bedelaysa marka doonaysaa wireless kaaga inta kala ganasiisa oo ku xiran yahay codkaaga iyo computerka marka rabto bayna power off dhaxda halkaas ka dhaysa oo meesha aad computerka ka bedelaysaa waxa kale oo kamid ah waxyaalaha aad halkan ku yaala ay ku muuqanaysa inaa starti hore ka tagto starti kale ka daasiisa kadibna wuxuu ku geeynaa startiga en muraayadan ku soo laabnay waa desktopka halkan waxa ku muuqdo waa desktopkaagi en 10 kan xiga wuxuu noqon doonaa maadaama future ka aragtay en desktopka iyo taskbarka waxa lagu magacaabo hadii startiga si fiican u fiirisa midigta dadku dhufato waxa ku soo baxay waxaanu idin loo programo programada no programada ad computer ka meelaha ad kali lahayd oo lagu soo fudhi waxana lagu dhigay halkan ranki control panel task manager ki disk management kull inta meel kale ka raadin leed halkan isoo dhigan microsoft wa future keed wax badan ka bedeshay markii la fiiriyo windows 7 iyo windows 8 farqi badan baa u dhaxeeya inta marka 10 ka dambe aan ku gaareyno waxaan idin leeyahay waxaan kaga tagay in amaana allah